ku bilaabay waxa madaxtooyada Soomaaliya sida wararka nagu soo gaarayaan ka socda kulan u dhaxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo wakiilka ah madaxa xisbiga qaran ee mucaaradka kuwaas oo maalmihii dambe ka saluugsanaa qaabka dawladda federaalka Soomaaliya u wajahayso doorashada soo socota ee dalkan lagu wado inay ka dhacdo wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa goor shir ugu furmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa inta badan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka kaasi oo in muddo ay soo jiitamayay sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore xilli ay u socdeen magaalooyinka beledweyne iyo Kismaayo iyo sidoo kale waxaa looga hadli doonaa doorashooyinka soo socda oo la filayo in dalka ay ka dhacaan 2022-ka waxaana inta badan la sheegay in la dhamayn doono khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan madaxa xisbiyada qaran ayaa xaqiijiyay in maanta uu kulan dhexmari doono madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore waxaana la sheegay in arrimaha doorashooyinka looga hadli doono kulankaasi warar hoose ee idaacadda kulmi ay ka heshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxda ay maanta ka wada hadli doonaan sidii doorasho qof cod ay ugu dhici lahayd dalka waxaa bilooyinkii dambe dalka ka taagnaa gaar ahaan magaalada Muqdisho khilaaf xoogan u dhexeeya madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda haatan talada haysa kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyay islamarkaana xayiraad lagu saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxdii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxayna taasi ay keentay in madaxda ay isdhaafsadaan hadallo kulul markuu soo dhammaado kulanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadli doona madaxa xisbiyada qaran iyagoona ka warbixin doona waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo kulan ku bilowday buuq iyo sabaxan ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goor dhow waxa uga furmay magaalada Muqdisho dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay jabiyeen dastuurka dalka u yaala Maxamed Cali Maxamed oo warkii la soo jeedinaya ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya waxaa xarunta gudoonkii gudiyada ee Villa Hargeysa maalmahan dambe ay ku shaqeynayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya haatan ka socda kulan wada jira oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ay akhrinta kuwood ku marsiinayaan miisaaniyadda dowladda ee 2020 ay ku shaqeynayso wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa haatan wuxuu la hadlayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isagoon u sharxayo nidaamka ay u dejiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2020 kulankan oo khilaaf iyo buuq ku bilowday ayaa ugu dambeyn waxaa gudoonka ay geliyeen sharci ahaanshahan kulankan miisaaniyadda looga hadlayo codeen iyadoona ugu dambeyn la ansixiyay si wadajirna labada gole ay u gacan taageen soo jeedinta gudoonka xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inuu sharci ahayn in hal maalin ama hal kulan oo wada qura ay xildhibaanadu kaga doodaan miisaaniyadda maadaama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn isku sharci siduu hadalka u dhigeen xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa reediyo kulmi u sheegtay in wax ka socda Villa Hargeysa aysan ahayn dastuur isla markaasina shuruuc dalka lagu xadgudbay arrinta koowaad ee wada maraysa labada aqal ma ahan dastuuri ma ahan sharcina ma ahan taas in la sameeyo dastuurkaadu wuxuu ku jiraa dib qoris iyo uu ku jiraa lagu mashquulsan yahay in la bedelo oo laga dhiga maarta inay labada aqalba miisaaniyadii wada leedahoo la marsiin karo intii laga bedelayo oo kan aan haysano si dadweyne loo qaadayana waxaan ku kalsoonahay labada gudoon oo ahayeenka loo ah labada laakiin ma aha sharci ma aha ma aha dastuuri ma aha qaanuunna ma aha waa kala in la dhaho labada aqal aan wada fariisan doono oo ka wada shaqeyn doono miisaaniyadii adeegga ma aha wax sharci ah iyadoo si hadleysa xildhibaan Farxiya Muumin Cali waxaa dhinaca kale ay tilmaamtay in arrintan ay ka dambeyso kadib markii dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku heshiiyeen gudoonka labada aqal oo khilaaf ka dhexeeyay kadib markii aqalka sare hore uu sheegay inuu xiriirka u jaray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya labada gudoon waxay ku heshiiyeen heshiiskii labada gudoon anaga aqalka laga doono ma keenin maanan arkin heshiis labada gudoon ee heshiiyeen iyo dastuurkii dalka u yimid qofka sarreeya la rabaa dastuurka sarreeyo dastuurka in lagu dhaqmaana loo baahan yahay haddii annagi sharci dejinta ahayn oo labada aqal ahayn aan dastuurka intaan meel digna aan soo qaadano agreement ay wada galeen labada gudoon oo labada aqal runtii waa ayaan darro dalka usoo hooyatay waxaa la rabaa waxa la wixii la sameynayay inuu noqdo wax dastuuri ah qaanuuni ah taasi waxay ahayd xildhibaan Farxiya Muumin Cali weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda kulmi markaan sagaal kacyo
mid kamid ah ragii fuliye weerarkii sanad hore lagu dilay wadaadka Cabdiwali Sheikh Cali Cilmi Yare ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa la soo taagay maxkamad iyadoo halkaas ay joogaan xubnaha ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya warkan waxaan ka wareystay wariyaheena ee magaalada Gaalkacyo Liban Ajiib Haaji waxaanantay maxamedow waxa maxkamadda ciidamada qalabka sida dawladda federaalka Soomaaliya maanta ka soo hormuqday mid kamid ragii lagu qabtay weerarkii ka dhacay 28kii November 2018 xarunta Sheikh Cabdiwali oo ku taalla baafurta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Midow waxana maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta goobjoog ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dawladda federaalka Soomaaliya Colonel Xasan Cali Shuute iyo madax ka tirsan maxkamadda muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Midow waxana sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo si ay u dhageystaan eeda loo haysto shaqsigan lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay weerarkaasi isla markaana horey ay gacanta ugu dhigeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhiga ayaa waxaa goobjoog ahaa qareenna difaacayay shaqsiga loo haystay inuu ka dambeeyay weerarkaasi iyadoo la ugu dambeyntii maxkamaddu ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta Driisa ay ku dhawaaqi doonto go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Wariyaheena Liban Cajiib Xaaji ayuu kaasi ahaa banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya. Waxaa maanta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu maanta tagayo magaaladaas kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Mandheera. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku qeylinayay inaysan aqoonsanin maamulka Jubbaland maadaama ay sheegeen in maamulkaasi aysan aqoonsanin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan oo u xiran dowladda sababta loo xirana ay tahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idris Aadan Nuur oo ka mid ah nabadoonada Balad Xaawo ayaa raadiyo kulmiyo ugu waramay banaanbaxa maanta dhacay. Bulshada ay kacsan tahay ayaa ka socdo, waxayna ku banaanbaxayaan madax Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan wafdi uu wata ayay ka banaanbaxayaan oo ka soo gudbay degan muxuu ahaa meesha ku soo degay Mandheera oo inay soo gudbaan rabeen ayay ka banaanbaxayaan. Banaanbax weyn weeye, laakiin wax dhibaato ah iyo wax carqalada ma laha. Dooni mayna inay noo imaadaan ama soo gudbaan maamulka Axmed Madoobe, intaasay ku qeylinaya. Maamulka qaarna kulley waxay ku dhaliileen waxyaabo badan bay ku dhaliileen markii la yiraahdo dowladda federaalka oon aqoonsaneen, caalamka oon aqoonsaneen, iyo ayaga laftigood oo dhibaato uga timid oo maamul ahaantaas loo xiray wasiirkooda amniga uu xiran yahay. Marka waxyaabahaasay ku diidan yihiin kulley, warna waa socday, markaan hadda meesha soo maraya wuu socday. Banaanbax weyn weeye, mid nabadeedna weeye. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inay tagaan degmada Ceelbaq, waxaana arrintan qayb ay ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyada oona ay xusid mudan tahay in inta badan gobolka Gedo ay ka arrimiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa umaasan yahay wariyahan Cali Cilmi Salaad. Heerka saameynta dhalinyarada ee maandooriyaha loo yaqaan taabuuga ayaa waxa uu gaaray in macalimiinta qaar ay iskuulada Muqdisho ay isticmaalaan maandooriyahan ayaa qiimo yar lagadaa, waana mida sababta noqotay in qof waliba ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Waana mid dhibaato ku ah dhalinyarada, iyadoona haatan ay soo korodhay in macalimiinta qaar ay caasimada iskuulada ka dhigaya isticmaalaan. Warbixin arrintaasi ku aadan iyo saameyntiisa, iyadoo hore dowladda federaalka Soomaaliyana ay u joojisay ama dalka u mamnuucday, waxa warbixintan nooga diyaariyay wariyahan Axmed Maxamed Ibraahim. Taabuuga waa nooc ka mid ah maandooriyaha, wuxuuna ka samaysan yahay tubaakada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn looga isticmaalo taabuuga ka samaysan tubaakada, sida ay xaqiijiyeen baaxadda caafimaadka. Isticmaalka tubaakadan waxay ku sii fidaysaa dalka, waxaana maalin waliba isticmaala boqolaalo dhalinyaro ah, laakiin hadda waxaa bilaabay inay isticmaalaan qaar ka mid ah baryaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulada iskuulka gobolka Banaadir ayaa radio kulmiyo u sheegay inay xaqiijiyeen in qaar ka mid ah macalimiinta isticmaalaan tubaakadan oo leh halis caafimaad, sidoo kalena halis ku ah habdhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinuur Cadu oo ka tirsan baaxadda waxbarashada ayaa idaacadda kulmiyo u sheegay inay arkaan maalin waliba in baaxadda waxbarashada qaarkood ay isticmaalaan tubaakada taabuuga. Marka
macalinku waa bulshadu ku dhex jiraa inayna jiraan macalimiin isticmaalo. Anagu waa aragnay macalinkaas oo qaab dhaqankiisa iyo macaamilka ardadiisaba ay aad u xumaanayaan markii baraagiskaas oo isticmaalo, waana jirtaa arrintaas macalimiinta dhexdooda waa ka jirtaa xaqiiq. Waayo macalin oo baraagis isticmaalayo jiilkuu soo saaray iyaguna waa saameynaysaa xaqiiqdii, xitaa maadada oo dhigaya ama macluumaad oo bixinaya xitaa dhibtaxan inuusan gudanaynin ayay u badan tahay. Maxaa yeelay maantiisu ma joogo. Macalinkaas waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu rabyo ku jiro ilmihii la dagaalayo, ilmihii qaar burinayo, qaar ceyrinayo, dhibaato weyn uu ku hahay xaqiiqdii. Titoor Cali Cismaan Cosoble oo marka soo noqday wasiir maamulka Hirshabeelle ayaa qabo in nasiib daro ay ku habshatay goobaha waxbarashada ee dalka mar haddii macalinkii lagu dayan lahaa uu isticmaalayo tubaakada taabuuga. Arrin nasiib daro ah oo soo jahay dayartii, soo jahay xooggii mustaqbalka ee wadankan iyo hogaaminta wadankan. Mustaqbalka waa dhalinyaradaas musiiba dhigato arsiin kala dambeeyaanu. Marka waa nasiib daro soo korodhe caafimaad xuma ah oo xag caafimaadkooda ah. Marka waa dhibaato soo jaayday oo u baahan xalkeeda iyo raabulkii loo jeedaay u baahan. Dhalinyaro aan arkay oo meel diltaan ka nahay uu sheegay bahalkii inay cunaan wartigii uu sheegay maxaa jiro macalinka xataa wax xumaale markuu rinsanayo layaabiyay. Goobaha waxbarashada ee dalka oo sii baahaya ayuu ku safeeyey Maxamed Cadow habdhaqankan ku cusub waxbarashada, kaa ah in macalinku uu isticmaalo tubaakadan. Waa aad iyo aad iskoolada badanayo, jaamacadaha badanayo saameyn waxay ku leedahay ardayga tayadiisa inaanan la kontaroolin oo tirada bas ay ku xisaabtamo. Iskuulkii isagoo yaraa arday yar haystay, ardayga akhlaaqdiisa xumaato ay ku arkaan intaan meeshii ay ka ciqaabi lahaayeen ma ciqaabi karayaan, oo maxaa yeelay tiradoodii hoos u dhacaysa iyagoo tiradii fiirsanaya. Marka ardaygu wuxuu rabaa ahaado way iska haynayaan, wuu la joogayaa. Ila macalinkood waxa uu shaqaynaya, wax yar uu shaqaynaya, qofkii ay ku arkaan ciqaabtii oo mudnaa ma marsiinayaan waxay leeyihiin, ayagoo danahooda dhaqaalo fiirinayo leeyihiin maya alayle. Qofkan waa inaad burisid macquul ma ahanay leeyihiin labada dhinacba, macalin ha ahaato maamul ha ahaato. Haddii ay ku arkaan iskooladan si tirada badanay ma burinayaan ama ma ciqaabayaan, ciqaab kaleeta xitaa ma marsiinayaan. Sababtuna waxay tahay ayagoo ka fiirinaya danahooda dhaqaale. Dadka hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya ayaa ku talinaya in waxqabad muuqda ay la timaado wasaaradda waxbarashada mar haddii barbaarintii la doonayay in laga helo goobaha waxbarashada ee dalka ay hoos u sii dhacayso, taa beddelkeedana ay kasoo yeerayso waxbarashadu wax aan ku habooneyn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Cali Uur Dhigley. Waxaan ogaan jirnay macalinka sida aabaha iyo hooyada.